بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما أنت وحرفها هل كان إن شر جرائد أن كجديو وإسوجرا لبقضب ككوبا قضب ككوات أو أه عدين أما بيان قضب كلبادن أو أه عمبارين هدي عن كورمر قضب ككوات وحمال مهان ودن براها بلشد لسد دحوريقاي oo meel kasta lagu hayay oo falcelis 11 intaba iga soo gaareen khudbad aan ka jeediyay hadda ka hor wadanka Jarmalka oo aan uga hadlay kaalinta siyaasadda ay ku leeyihiin dumarka. Falceliskaas waxaa ka yimid dad badan oo si wanaagsan oo niyasami leh fahamkayga hadalka jeedinteedii faham qaldan ka qaatay iyo kuwo si siyaasadeysan oo isticmaalay labadaas qolo ayaa ka falcelisay. Waxaan rabaa markaa inaan dul istaago arintaas iyada ah. Kow, haddii aan ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida qofka hogaamiyaha ah sidiisaba, waxaa saaran hadal uu jeediyey haddii ay ka timaado dhaliil ama faham darro amase dadku ay qoonsadaan inuu ka bixiyo caddayn, waa waajib qof kasta hogaamiyaha saaran. Sidaas daraaddeed waxaan halkan ka caddaynayaa qoraal aan shalay soo dhigay bartayda Facebookgana aan ku caddeeyey in xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigeena Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam kasoo aroortay ee saxiixa ah inay madaxa ii saaran tahay, inaan aaminsanahay inay tahay masdarka labaad ee tashriica shareecada islaamka inay tahay, markii laga soo tago qur-aanka inaan ku qanacsanahay, inaan aaminsanahay. Labo, inuusan jirin xadiis mucayan ah oo saxiix ah ama xadiiska laysla dhex maray ee nabiga lagu wariyey oo Abi Saciid al-Khudri uu ka wariyey, inaan aaminsanahay inuu yahay xadiis saxiix ah sidoo ugu soo arooray sunanta saxiixan aan u aaminsanahay, yahayna xadiis saxiix ah oo aan aaminsanahay oo aana wax dooda ama wax inkiraada ama wax murana ama wax shakiya oo iga jirin. Laakiin khudbadayda waxaan uga hadlay ay ahayd fahamka ama fasiraadda laga qaatay xadiiska oo la leeyahay dumarka caqligooda iyo diintooda ayaa nuqsaan ah. Fasiraaddaasna aniga uguma horeynin, culimo badan oo Islaamka ah ayaa u fasirtay sidau nabiga calayhi salaatu wasalaam ula jeeday oo ahayd inuusan marna nabiga u jeedin in uu gabdhaha muslimka ah ama dumarkaba guud ahaan inuu xaqiro diintooda iyo caqligooda. Marka waxa anigu aan dhaliilayay ma ahayn jiritaanka xadiiska, ma ahayn xadiiska inuu sax yahay, waa fahamka ay ka bixiyaan culimmada qaarkeed ayagoo ku abuse gareynaya ama ku takrifalaya ama raba inay afjigaan hoosna u dhigaan kaalinta dumarka ay ku leeyihiin bulshada guud ahaan iyo siyaasadda. Waxaan kaloo sheegay inay jiraan xadiisyo boqolaal ah oo daciif ah oo qaarkood mawduuc yihiin oo qaarkood Israa'iiliyaad yihiin oo lagu dafiro xaqiiqda dumarkan inay jiraan laba qof oo isku diidan inay jirto ma filayo. Marka sida u caddaato arintaas, wax haba yaraatee mugdi igama jiro saxnimada xadiiskaas. Waxaanse dooda ka keenay waa sida ma loo fasirayo iyo macnihiisa ee loogu awood sheeganayo ama loogu takrifalayo haweenkeena muslimka ah. Taas waa midda aan caddaynayo oo qof kasta oo arintaas mugdi ka galay oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta niyadda fiican iyo inta niyadda san, mowqifkaas waa mowqif cad, ku noqoshana ma laha, waana muuqataa. Mowqifkaygana waan ka caddeeyay arintaas. Waxaan u gudagelayaa qaybta cambaaraynta. Waxaan arkay baraha bulshada dad ka falceliyey arrinkaygii ama hadalkii la wareejiyey ee sida xun loo fasiray. Dadkaas waxay isugu jiraan laba nooc, laba qolo oo culimmo sheegata. Culimmo sidoodaba argagixiso ah oo aaminsan dadka muslimka dhiiggooda inuu bannaan yahay, in la gaalaysiiyo, in la dilo, taariikhdoodana ay caddahay, meelna ay taallo oysan mugdi ku jirin. Kuwaas waxay ugula dagaalsan yihiin waa la yaqaanaa khudbooyinkayga iyo muxaadarooyinkayga iyo hadal jeedinteyda inaan diinta
iyo xadiista nabiga ayaa idaa quraankan u isticmaalo qof soomaaliya mugdi uga jirto ma jirto, laakiin waxay diidan yihiin wejiga wanaagsan ee naxariista leh ee turidda leh ee dulqaadka leh ee wada noolaashaha leh ee samafalka leh ee ixsaanka leh ee islaamka uu leeyahay aan soo bandhigaha ugula dagaalsan yihiin. Waa kooxaha argagixisada ee dalkeenna ka jira iyo dadka hogaamiya. Kuwaas marka dadka Soomaali inay ogaadaan dagaalka anig ayay naga dhexeeyey inuu yahay dagaal ku wajahan diinta islaamka iyo fasiraadeeda. Waxaa kaloo dagaal soo qaaday culimo ku jirta bayroolka dowladda oo mishaarka dowladda qaadata oo dowladdu ay mishaar siiso, dowladdana ay usoo isticmaashay in kala aragti duwanaantii siyaasadeed ee anigi iyo ayaga naga dhexeeyey inay usoo isticmaalaan culimmadaas. Culimmadaasna waa la yaqaanaa meelahay degan yihiin, cidda biisha dowladdu se u isticmaasho dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, arrintaasna kama qarsana. Culimmadaasna horaan u sheegay culimaa usultaa la yidhaahdaa, markaas ninkii xukunka joogay u shaqeeyaan, mishaarka uu siiyeen ugu shaqeeyaan, qoladaasna dowladdaas soo adeegsatay oo soo isticmaashay. Marka isbahaysigii ka dhexeeya culimaa usulta iyo culimmada argagixisada iyo irhaabka, dagaalkaasna dhinacaas ayuu ka yimid oo laga soo qaaday. Waxaa kaloo jira dowladda federaalka ah waxaan ognahay inay isticmaashay argagixiso. Waxaan ognahay hadalkii wadaadkii argagixisada ahaa ee argagixisada ugu xirnaa shalay uu jeediyey oo aniga dhiiggeyga xalaaleeyey oo gaalnimo igu xukumay, waxaan ognahay hay-adda nabadsugidda inay ka dambaysay abaabulkiisa. Waxaan ognahay isagoo jiran in kaniini la siiyo lasoo kiciyo. Waxaan ognahay shaqhsiyaadkii u tegey iyo ciddii abaabishay. Waxaas ayaan darro ah dadkii shacabka Soomaaliyeed ay ku aamineen xukunka talada dalka, beesha caalamkana ay taageer siinaysay, inay maanta isticmaalayaan argagixisadii dadkan laysay ay siinayaan minbar iyo meelay uga khudbeeyaan oo nacaybkii iyo karaahiyadii iyo argagixisnimadii ay ka sii wadaan, inay dowladdeenii ka shaqaynayso dad badan baa horey dowladda ugu tuunsanaa inay argagixisada la shaqaysato oo ay gacan siiso oo ay siyaasadda u isticmaasho oo ay dadka soo horjeeda u adeegsato, laakiin maanta dowladda waxay isku caddaysay inay argagixisadii iyada ay isticmaalayso, lacagteeda ku bixinayso, baraha bulshada howlwadeenadeeda iyo dadkii taageerayaashay ahayd kilibtii ninkii argagixisada ahaa wareejinayaan oo loogu talagalay in lagu faafiyo messagekaas, oo dad badan oo ayaga ka mid a taageerayaashooda oo yurub iyo noorth america jooga oo dimuqraadiyadaas iyo wanaaggaas ku nool iyo argagixiso la-aanta ah ay messagekaas faafinayaan. Waan ognahay shaqhsiyaadka hay-adda nabadsugidda ah ee wadaadkii isku fikirka yihiin oo la yaqaano oo dadka Soomaaliyeedna u cad iyo kuwa adeegsaday iyo kuwa isticmaalayba, waxaan la tiigsan doonaa sharciga Soomaaliya iyo sharciga caalamiga ah intaba. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo inay dowladdeennii isticmaalayso argagixiso. Dadkii dhagaysanaya waxaan ugu baaqayaa u sheegayaa dagaalkaas igu wajahan inuu yahay dagaal ka yimid argagixiso iyo culimmo u shaqaysa dowladda. Anigu waxaan ahay nin ku jira tartanka siyaasadeed ee Soomaaliya, hogaamiye xisbi ah, ma ihi nin isla weyn, ma ihi nin kibir badan, ma ihi nin taladii loo soo jeediyey diidan. Waxaan ahay nin diinta islaamka 25 sano ka badan barashadeeda ku jiray, ima haysa aqoon la'aan diineed. Sidaasay tahayna anigu ma ihi haddii la yidhaahdo ittaqillaahu ninay qabanayso cizza, oo idaa qiila lahu ittaqillaaha akhadatu lcizzatu, kuu ilaah yiri ma ihi ittaqillaaha, qof kastoo yidhaahdo oo muslim ah waan ka aqbalsanahay. ilaahay u toobakeen qofkii yidhaahda yaa ayuha aladiina aamanuu tuubu ila allahi toobatan nasuuxana, la yidhi qofka mu'miniinta ilaahay weydiisa inay mar kasta toobo keenaan. nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalintii waxaan toobo keenaa 100 jeer ka badan ee toobo keena, wax dhibaata iguma hayso inaan tawaaduco oo dadkayga usoo dego, laakiin dadkayga waa inay kala gartaan cidda aan isdirirsannahay oo argagixisada culimaa usultada ah iyo dowladdiio labadii soo isticmaashay oo waddo kasta ay doonayaan inay igu caburiyaan, sumcaddayda ku dilaan, ay igu dhaameej gareeyaan, ay dhibaato igu geystaan maraya, iyo inaan kala ogaano maaragtay xaqa iyo wanaagga iyo baadilka aan kala ogaano. waxaan ugu dambeyntii sheegayaa fadwadaas oo soo saaray wadaadkaas argagixisada ah, maadaama dowladda ay faasiliteed garaysay oo iyada ay fududaysay, wax diidaaya ma laha inay beri soo abaabusho dilkayga aniga, iyadoo dhahaysana fadwada ninkaasaa lagu dilay sidii shalay dhacday oo wadaadkii suufiga ahaa kaalkacyo lagu dilay. fadwo ka timid culimaa usulta ayaa wadaadkaas lagu dilay, waxaa dilayna shabaabay ahaayeen, shabaabka iyo kuwa meesha joogana waa isla shaqeeyaan,
مسؤوليه الدوله ايدا قاديسا ايدا انا كمسؤوله وخي ديب سو غارا هوغانكا حزب غودجير يعني شخصيا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.